gudoomiyaha xisbiga wadani ee dalka Holland Umar Hassan Liban oo maanta wareysi telefishinka CBA ku siiyay magaalada Gabiley ayaa sheegay in doorashooyinka soo socda guusha xisbiga wadani ay rajo badan ka qabaan waxana uu gudoomiyaha xisbiga wadani ee dalka Holland ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley inay iska ilaaliyaan qabyaalada isla markaana ay doortaan xisbiga rajada shacabka ee wadani sidoo hadalka u dhigay waan salaamayaa qoladina warfaafinta waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan مسؤولين تحسب قوضاني هوجو الرئيو مشرح أحمد حوينة عبد الرحمن محمد عبد الله العرا أو صحيح الكسنباء سميجي أو وريتيه قدومي نمدي حسب قا أو كون وريتيه حرسي علي حاجي حرسي علي حاجي قدومي عصام نصف عبارة سلامة يا وحنا كله سلامة يا هليجا قرنكا سومال لاند عبد القادر الجردو أو سنا صحيح الكسنباء وقتنا سلي حلكيسي قبيها نوع وذا سلامة يا محايدي maamulka xisbiga oo dhan mashruuc xamad xweyn ku xigeen waa salaamaya in maxamed cali aw abdullah waa salaamaya isagana si gaar ah aanu salaamaya iyo ku xigeenada la doortay aad baan wada salaamaya masuuliyiinta laamaha dibadda aad baan wada salaamaya xisbiga oo dhan meel kasto joogaan wada salaamaya maanta waxaan joogaa anoo gudoomiyaha laanta holada oo Umar Hassan Liban waxaan joogaa magaalada Gabiley Gabiley iyo wadani aad isku jecel yihiin sanad ka baan oran kara way waa beer aad dardar cusub wadata waxay markii hore doorashada waxay dhahaan fartoodii bay aadeen marka laakiin baato fartoodii bay aadeen isbeddel fiican bay imanaya gobolka waa la sii doora sidoo musharax madaxweynuhu sheegay markii hore ee maxayda iska daay qabyaaladii wax dib u haraya horumarka sameeya Soomaaladu waxa ka tiin gobolada tusaalaha ayaa tihiin marka horumarka raaca nin jecelayska iska daaya iyo waxyaabahan ee qabyaalada marka horumarka iyo caruurteena mustaqbalka dambe dhaalanaysa aynu ka fikirno iyo horumarka gobolka iyo sidu gobolku gobol u noqon lahaa ka fikirno waana salaamayaa shacabka reer Gabiley si gaar ahna aanu salaamayaa oo shacabkayga iyo dadkayga doorashadan sanadka la filayo ma laga filayaa balka dib u dhac inuu ku yimaado bal arintaa ka wararka xisbiyahaan mowqifkiin muxuu yahay weey ma filayno in dib u dhac ku yimaado waayo rajadu aad u fiican tahay muusana wuxuu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Soomaaliland in doorashadu xilligeedu ku dhacayso howl cagtiro commission ka wushubay intii qaybixiyayaasha uu naaimiga la sugayo oo Nairobi lagu maqan yahay ayaan ahay markii hore xisbi cusub uu ahaa oo waa aragnimada lahayn iyo khibrad laakiin xisbi khibrad buu leeyahay markii ugu horreysay kulmiyo uu waayay sidaad ogeydeen xogul xisbi cusub yahayna waxyaabo badan caqabado badan baa hortaagnaanaya laakiin imiga waayay aragnimo badan buu qaatay waxaa doorashada wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland horumar fiican ka sameeyay sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani ee dalka Holland ayaa musharax madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro ku hambalyeeyay hoggaanka xisbiga ee uu ku wareejiyay Xirsi Cali Haaji Xasan waxaa jirta in gudoomiyaha Cirro uu ka tanaasulay oo gudoomiyanimadii wareejiyay oo xil waqtigan uu taagayay musharaxa bal ka waran Cirro ee uu iyo qaabka uu wareejiyay sidoo kale sifi abaaro ragii sinima oo waa siyaasadna ugu cusub Soomaaliland dhinaca wali kursigii fadhiisanin oo ugu oo xisbigi wareejiyo gudoomiye si horta cirro ugu horeeya waa wada fiican buu noo furay musharax madaxweyne cirro markaasi wadada xisbiyada kalena inuu ku dayan doono ma rajaynaya xisbiga wadani doorkani wuxuu kaga duwan yahay badle saddex xisbi kale ee uu doorashada walaal horta wuxuu kaga duwanaanaya kulka taariikhda la eego ee maxaad xisbiga kulmiyo madaxweynaha musharaxa iyo cirro taariikhdoodu way kala duwan tahay waayo taariikhda madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu ahaa maxay ahayd askari buu ahaa laakiin maxamed cabdiraxmaan cirro wuxuu ahaa diblomaasi wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya markaasi diblomaasiyadda iyo siyaasadda way ku kala duwanaanayaan sikiriye Nuux Ibraahim CBA TV gobolka Gabiley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargees ama xidig 2x2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland